قدي ذو كوميشك الدروشوي كسومالي لانو شرك شرائط وقبته حرمتا يكل يهين مقالة دهار قيسا ايا وحاي شاعيين انا دورشادو كود عينين وقتي يلوغو ترقلي وحانا ريتا سيكا هاللي قدوميها قدي دا سي وحانا هاد اللي دي سيكا مدها وحانو هالكان كو عدينينا ونو عدينينا محايدة شعب وينا سومالي لان لما انتود انو تشيرو وما انو كود قنو حيرر هي شرعي ودن حير هي شرعي كسعودا اينو نهاي xeerarka ku dhisan yahay komishanka doorashooyinka qarankuna waa xeer number 20 oo la soo saaray 2010 kaabisna ku sabanay 2017kii haddana hor yaala isagoo aan isku dhafid kaabis iyo sukeenid baan ku sabaynay kaasoo qodobkiisa 9aad firqadiisa 2aad ay sheegayso sidan komishanka doorashooyinka qaranku waa inay cayimaan waqtiga doorashadu qabsoomayso boqol iyo labaatan cisho ka hor waqtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah rasmi ah muddo 15 cisho gudahooda taasoo ku beegan 29-ka bisha March 2019-ka haddaba komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xalilo arrimaha inuu hor yaalla 10 bilood oo xidhiir ah oo aan kala go' lahayn ugu yaraan si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xaliyo caqabadaha inuu hor yaalla komishanku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoobeyn waqtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka warqadda cayimaadda ah aanu ku cayimayno sharciyan waxaan u gudbinaynaa maanta oo bisha 28-da madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahin oo intaa dheer wuxuu ku jiraa websitekeega xamse jaamac xuseen xamse wowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa